markana qadka telefoonka magaalada Jowhar waxa si toos ah ugu jira Armaan Shamqoon oo ka tirsan wariyasha SMS waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino roobabkii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Jowhar deegaanada hoostaga sidoo kale roobabka iyo sidoo kale fatahaadaha webiga Armaan hadda aad maqleyso markii hore ku soo dhawoow telefishinka SMS markii xiga waxaad sharaxaad naga siisaa bal halkay ku dambeeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale roobabkii u dambeeyay daay أنا ما أنت محمد معلمي لا صور آخي وها مقالة الجوهر عاصمة الدولة دي شبه اللي كده أي روب سامين من أوجستي ضد دنيا راقوا سو مركزي أبضن ضد أن مركزي أبوذن إن جريه وحيابه مركزي نلاش شخص الدوري أي مريان بس روب كي مركزي فتاة ذا أنت بدن سامين من أوجستي أي مركزي كذا شيء إن dad badan ay ku barakacaan kuwaas oo badan kuwa duulooyinka ee magaalada Jowhar u dhow markaas ay isaga barakacaan waa gartay meelaha u badan oo dadku ay ka barakaceen waa xagee si gaar ah markana duul istaagno magaalada Jowhar waxa markaas lagu barakacay qaybta markaas loo yaqaan badacas oo bulshadii ku dhaqanayeen markaas ay isaga barakaceen gurigooda taas oo maamulka uu sameeyay dadaalo dib u dajin lagu sameeyay dadkaas lagu daryeelayo sidii markaas noloshooda loo wanaajin lahaa waxaana markaas inta badan jirto dadaalo kale markaas wasaaradda maaraynta masuuliyinka ay sameeyayso iyadoo markaas xalay soo saartay digniino ku aadan in wadada shabeelle markaasi qayb ka mid ah laga cabsi qabo in uu ka fataho sidoo kale digniinta ayaa waxaa markaasi qayb ka ahayd in roobka xilligaani markaasi ka daaya deegaanada Hirshabeelle ay yihiin kuwa markaasi aad u weyn si gaar ah waxaa markaasi wasaaraddu ay markaasi ugu hadashay roobka ka daayo deegaanada Baladweyn markaasi taas oo markaasi guud loo soo wada qabtay wasaaraddu markaasi lagu baahnaa in ay ugu hadasho dhibaatooyinka ka dhalan kara fatahaada ee roobka markaasi xilligan laga cabsi qabo gaar ahaan El Nino oo markaasi inta badan wasaaradaha arrimaha markaasi ka shaqeeyo arrimaha roobka iyo daadadka markaasi howlan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ka fogaan lahaayeen meelaha laga cabsi qabo in markaasi khatar ay ka geystaan Armaan waxaad ii sheegtaa haddii digniino la soo saaray oo dadka loogu baaqay inay isaga fagaadaan meelaha laga cabsi qabo in fatahaadaha ay ka yimaadaan dadku ma dhaqangeliyeen go'aankaasi oo ma maqleen dadka inta badan waxaa arkaysaa in weli markaas ay ka dhaga adeegayaan awaamiirta ay soo saarayaan maamulka gaar ahaan wasaaradda arrimahan ee quseyso waxaana bulshadu inta badan wacyigelintu loogu dul istaagaa ama mar walba wasaaraddu ay ku dadaashaa sidii bulshada ay u qaadan lahaayeen wacyigelinta markaas mar walba lagu dul taagan yahay taasoo markaasi la filayo ama la rajaynayo inay wax badan ka bedesho khatarihii awal markaasi ama mar hore ka dhalan jiray dadadka iyo roobka waa gartay dadka u dambeeyay ee ka barakacay deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee fatahaadaha ka barakacay Armaan waxaad inoo sheegtaa bal hadda meelaha ay ku sugan yihiin noloshooda maxaad warkaysaa dadka qaar badan oo ila soo xiriir gudoomiyaasha ee markaas ku dhaqan meelaha barakacayaasha ee ku nool yihiin ayaa xaaladahooda nololeed waxay markaas ay tahay mid aad u liidato balse maamulka ayaa inta badan lagu baahan yahay in ay dadkaasi ay gaarsiiyaan gurmadyo kala duwan ugu horeeyo sidii markaasi biyaha oo isha ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka ay tahay taas oo xaaladaasi oo markaasi oo noqonayso mid aad ugu adag in ay bulshada markaasi ayagoo hoygoodii ka tagay ama meelo kale oo markaasi ama cooshash loo sameeyey taasi oo markaasi ah nolosha bini'aadanka in ay biyo markaasi ay ka maaranto wasaaraddu ayaa sidoo kale lagu baahan yahay in ay sameeyso dadaalo biyo dhaamin dadkaasi lagu sameynayo halka meelaha qaarna ay weli markaasi aan loo sameynin wax gurmad degdeg ama dadka qaarkood guryahoodii weli sidooda isaga jiraan biyihii ka dhashay roobka maalmihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle taas oo laakiin maamulka degmada Jowhar gaar ahaan maamulada laanta ama afarta waaxood ee markaasi Jowhar ay ka kooban tahay ay sameynayaan dadaalo biyihii markaasi matooro ay ku saarayaan oo lagu suurayo taas oo bulshada u fududeynayso in hoygoodii ku soo laabto sidii markaasi markii hore uu ahaa
لكن محمد روبك معلومه ان قدام بجوهر ايا وحا ان قتاي ميد غاديدك حتى مركاس سوسوت دوينا او اد ويرااداي حتى مركاس بولشادو نقطه كو مركاس مغالدا سيدي هره لو اركي جيرن لو اركاين وحا ستاس سبب واه روبك معلومه مركاس لا سو دافاي سي وين او غداي مغالدا جوهر عاصمه دوله دير شبل له بلسه maanta iyo sidoo kale xilligan aan ku hadlay ayaa wax yar markaas bulshadu ay helayaan qorax ama markaas in dhulkii oo sidii hore uu ku soo laabto aad buu maasan yahay kaasi waxa uu ahaa Armaan Shamcuun wariyaha SMS ee gobolka Shabeellaha dhexe oo naga warbixinayay xaaladii ugu dambeeyay roobabka iyo fatahaada aad baad u maasan tahay Shamcuun ogeysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxaa free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet